marka hore waxaan rabaa in aan ka mahad celiyo shirka maanta waxaan rabaa in aan u mahadceliyo laba kooxood kuwa koowaad waa kooxda xafiiskaaga ee ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska qaramada midoobay ee gacan ka geystay qabanqaabada shirkan maanta iyada oo waqtiga lagu ogeysiiyey uu yaraa waxay qabteen shaqo aada u wanaagsan dadka labaad ayaan doonaya inaan u mahadceliyo waa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waayo waxaan si dhab ahay ugu mahad celinayaa kasoo qeybgalkooda shirka maanta jamesswan wuxuu sheegay hadallo ku khotoma qodobo fara badan oo muhiim ah isaga oo ku hadlayay magaca beesha caalamka waana qodobo aan si buuxda ugu raacsanahay dabcan waxaad ii oggolaaneysaan bedelkeeda in aan ku biiriyo faallo shaksi ah laba arrimood oo midi ay tahay doorashada midda kalena waa sanadka horteena kasoo muuqda waxaan kusoo koray tuulo yar oo ku taalay meyiga dalka ingiriiska afar boqol oo sano ka hor wiil yar ayaa isna wuxuu ku barbaaray tuulo yar oo ku dhoweyd mid aan anigu kusoo barbaaray magiciisu waxa uu ahaa thomas hobiso wuxuuna aakhirkii uu noqday mid ka mid ah qoraayaasha ugu waaweynaa qaaradda yurub ee wax ka qora dowladnimada markii da-diisu ay ku beegneed da-da maanta aan aniga jiro england waxay dhex maquuratay ama ay gashay xaalad sharci daro iyo fowdo ah sida uu u qeexay ayaamahaasi fowdada waxay noqotay qeyxis caan ah wuxuu ugu yeeray xaalad dabiici ah wuxuu yihi xaaladda sidan oo kale ah lama samayn karo wax soo saar waayo hanaqaadka horumarka waa mid aan la hubin badeecad ama wax dhisid ma jiri karaan wax cilmi ah dunida kama jiri karo wax sugaan ah ma jiri karaan qoraallo ma jiri karaan bulsho ma jirto ma jiri karto nolosha dadkana waxay noqonaysaa mid kelinimo ku fakriyowda oo dhib badan cimrigeedan uu gaaban yahay doodiisa waxay ahayd mid fudud in qaran ama dal uu sare usoo kaco oo uu noqdo dal weyn oo barwaaqo ah awood xor ah oo dunida ka muuqata waa in la helaa waxa uu ugu yeeray qandaraas ama heshiis bulsho dadka waa inay ku heshiiyaan inay ka tanaasulaan qeyb yar oo ka mid ah damacyadooda iyo doonistooda in lagu noolaado sharciyo degsan دستور كواسي أوفائذ وحرية ذاتك أردنية. <متحدث> وحنا أكريا هذا كقراقة وقت فوق، لكن سبب وحدة مانن أفهم إلا أنت أن كئم التسامعليا. رئيس <متحدث> <قيسة> سارى <متحدث> وحنا من سنة هاي وحول به اللحرية المستقبل التسامعليا. وحكومة حرين هاي سدحو جنة التسامعليا دو. ومن تو أرد تده هالشيء كعمق دراسة بولشو وحل إن آمين هذا ديبوريس أي كمهم سنة هاي. qabaa-ilka uu qofka kasoo jeedo ama danaha gobolada laga soo jeedo iyo in ay ka go-an tahay in ay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah damaca doonistooda shaqsiga ah laguna noolaado sharciyada faa-iidada u leh dhammaan dadka oo idila labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan daabaday dhowr doorasho oo ka dhacday maamul goboleedyada marba marka ka dambeysay waxaan arkaynay muuqaal ayaan dara ah oo soo noq noqonayay waxaan aragnay dadka markaasi talada haya oo isku dayaya in ay si xirfadeysan ugu sareeyaan shuruucda doorashada si ay u xaqiijiyaan guul iyagu ay helaan waxaan sidoo kale aragnay kuwo mucaaradka ah inay ka hor yimaadaan oo ay arbushaan geedi socodka ilaa ay u muuqato inay iyagu ku guulaysan karaan doorashada marka la eego doorashada qaran ee soo socota waxaa jira heshiis shuruucyo iyo nidaam ku salaysan isfaham loo wada dhan yahay daacaddii ma ahan heshiis an aniga dooran lahaa balse habka keliya ee hore loogu dhaqaaqi karo waa ku dhiganaanshiyaha heshiiskaasi la gaaray looguna dhaqmo si caqligal ah in hadda dib loo furo heshiiskaasi ودي بردع أو أي سنة دونين وحنا كسر بحيس النتيجة أن هناك سنين ترتن سياسة والشرع أو حتى ولا ولا جم لكن ترتن عن احترام دا دا أن احترام الشرع هذا وحسيف وتكون نخون كرامة ما هن واحد أخل قلة إن لوجود يخبشت دجال أمل الدين نظامك أما إن aansoo magacaabato guddiyada waayo ma jeclid kuwa ay soo xuleen hay-adaha ay saaran tahay mas-uuliyada soo xulista si sidaas la mid ah caqligal ma ahan sida ay ila tahay in guddiyada aad kusoo darsato dad aan la habbooneen in badan oo ka mid ahi dadka kulugta leh geedi socodka dadka aaminsan soomaaliya dadka aaminsan heshiiska iyo qandaraaska bulsho kuwa aaminsan dibuudhiska qaranka waxay u baahan yihiin inay si deg deg ah isugu yimaadaan goob oo ay raadiyaan meel lixaad ay isugu imaan karaan oo ay wax ku dhisaan heshiiska la gaaray ayna isku dayaan inay caddeeyaan u hirgelintiisa oo ah mid dan u ah qof walba marka waxaan si diiran usoo dhaweynaya ra-isal wasaare soo jeedintaada ah in aada la kulanto madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada federaalka sida ugu dhaqsyaha badan si hore loogu sii dhaqaajiyo hanaankaasi geeddi socodka aragtideeda kale ee mustaqbalka waxaan gaarnay horumaro aada u badan sanadkii lasoo dhaafay deen cafintii dib u habeynta amniga iyo waxyaabo badan waxaan ku faanayaa doorka dowladeeda ingiriiska ay ka qaadatay arrimahaasi balse sidoo kale dib ayaana loo qabtay sababtun waxay tahay dalka oo aysan ka jirin ujeedo guud gaar ahaan mid u dhexaysa dowladda federaalk iyo dowladaha maamul goboleedyada ciddii guulaysata doorashada qaran ee soo socota haddii uu noqdo madaxweyne farmaajo ama qof kale howsha ugu horeysa ee doorashada kadib waa inay noqotaa dib usoo dhisida midnimada qaran taasi kadib waxaa ka. la heli doonaa fursad aada u weyn oo lagu soo dhamaystiro dastuurka laguna xaliyo su-aalaha li xihiira qaabka amniga in dhabtii la qaado tallaabooyin lagu dhisayo qorshaha dimuqraadiyadda in la qaado tallaabooyin dheeri ah oo lagaga adkaanayo al-shabaab waa howshaasi midda ay tahay in aan u guntano bilooyinka ugu horeeya ee doorashada kadiba intaasi kadib waa in aan xaqiijinaa in saaxiibada caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha isugu yimaadaan si ay u taageeraan dowladda cusub iyada oo la isku raacayo habab cadcad oo ahmiyad leh oo heer qaran ah waxaan ballanqaadayaa dhankeena ingiriiska in aan isu diyaarino in aan qeybtiina ka qaadano isuduwidda saaxiibadiina iyo taageerada deeqbixiyaasha inay taageeraan geedi socodka waxaan filayaa qof walba ee daneynaya mustaqbalka soomaaliya inuu u adeegsan doono fursadda labakun labaatanlabakun koiylaaatan in dalka la mideeyo o ay si buuxda u taageerto oo horumar lagu tallowsado sanadaha soo socda inta ugu badan ee aan sameyn karno mahadsanidiina rن ibs bank goo ks i goorks adgoo استعمaل ibs mobil bankn dكس applica o اsتعمال ade ibs mobil bankn